Isrisaaseen xoog leh ayaa waxaa caawa ay dhex martay ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada cad waa musharrixiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka kuwaasi oo ku sugnaa agagarka daljirka Dahsoon ilaa iyo hotelka Nasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen inta badan ciidamadii ilaalada u ahayd qaar ka mid ah musharrixiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maanta la soo buuxdhaafiyay inta u dhaxaysa ama agagarka daljirka Dahsoon ilaa iyo hotelka Nasa Hablood ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mar aynu wax ka weydiinay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiyaha ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo isrisaasheentaasi dhex martay ciidamada dawladda iyo sidoo kale ciidamada daacadda u ah musharrixiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Soo saartay wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, wasiiradda caafimaadka, maamulka gobolka Banaadir, go'aanada dowladdu hadda barnaamijka waxaan isku guud ayay dowladdu go'aan u soo saartay maadaama aad uu maratay noogu baahay cudurkii halis ahaa ee coronavirus. Yaa ummadda iyo dadka waxaa looga digay inay maaragtay inay gurigooda ku nagaadaan ayaan maaragtay ku baraarujinay. Go'aankuna waa go'aankii shalay dhanka dowladda ka maamulka Banaadir ahaan labadaba. Waa gartay magaalada Muqdisho caa waxaa lagu arkayaa ciidamada u fara badan kuwaasi oo howlgalka ka wada isgoysyada magaalada caasimadda. Ciidamadaasi maxay yihiin? Ciidamada magaalada howlba ciidamo la'aan ma jirin wadanka dowladda ka jirta. Waa ciidankii dowladda oo martida caadi ahayd howlba moodka ay haysta. Waa gartay wax intaasi ka baxsan miyaa jira mudane gudoomiye? Hadda sida aan maqlayna ma jiraan, laakiin waxaan ka xunnahay oo runtii uu ku taalo ah in odayada mucaaradka ay caawa shacab u sheegeen wax muddo dheer oo ay ka warwareegayeen kadib inay caawa si official u sheegeen in dalka Soomaaliya aysan dowlad ka jirin. Runtii arrintaas waa arrin nasiib darro ah. Soomaaliyana maaragtay meel fog ay ka timid. Dowladdii dhahashadii u qaadanaa 2000 laga soo bilaabay Soomaaliya hal habeenna dowladaan ma noqon. Nasiib darro runtii weyn oo ka turjumaysa waxa ay u taagan yihiin nimankan salka ku haya dowladaha shisheeye unbay caawa xun qaaceen. Waa gartay mudane gudoomiye, qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho rasaas ayaa laga maqlayaa. Rasaastaasi maxaad ka ogtihiin? Xilligay munaasib tahaan insha allah dib uga hadlidoona. Aad umahadsantahay mudane gudoomiye. Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid degan, mana jirto wax dagaala oo haatan soconaya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.